بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعنا ونكسن لقستي الكسو دوادة برنامج كحير كشقالها الرئيد كهي وقضبضو ككوبين يهي شقالو حيلس كسار شقالو شقالو حاضرتو شقالو شرعي حوبين حوبين وبرا لفتا دانك وحكمي شقالو todobaad kana dhigistayaal waxaan ku soo qaadan doonaa cutubka 12aad dhismaha ururada shaqaalaha qodobka 4 iyo 6 dhismaha ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha koow shaqaalaha aan dawliga ahayn ee goobaha shaqo ee shirkadeed iyo kuwa gaarka waxay xaq u leeyihiin inay sameeystaan urur shaqaale oo iyaga u gaara iyada oo lagu mideynayo xeer nidaamiye si xeerkan waafaqsan laba qof kasta oo ka tirsan shaqaaluhu waxa uu xaq u leeyahay inuu ku biiro ururada shaqaalaha waxa loo soo gudbinayaa hal koobi oo ah dhismaha ururka shaqaale ee goob shaqo xafiiska shaqada ee wasaaradda saddex ururada shaqaalaha warshadaha shirkadaha goobaha gaarka waxa ogolaanaya ama ansixinaya oo ruqsadda ururnimo siinaya wasaaradda afar sameynta ururada shaqaalaha waxa loo maraya sida uu dastuurku jideeyay shan ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee la diiwaan geliyay waxa ay leeyihiin shakhsiyaad qaanun waa la dacweyn karaa waxna way dacweyn karaan waxana ay yeelan karaan hanti si waafaqsan sharciga lix ururada loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin inay dejistaan dastuurkooda iyo xeerarkooda kale una doortaan wakiiladooda si madax bannaan isla markaana u gutaan maamulkooda iyo hawl maalmeedkoodaba si waafaqsan sharciga iyo mabaadiida guud ee dimuqraadiyadda todoba xaqa samaysashada urur shaqaale ama loo shaqeeya waa xuquuq aasaasiya lamana saari karo shuruudo adag oo aan waafaqsanayn xeerka iyo dastuurka dalka waxaana reeban in qofka shaqaalaha ah laga eriyo shaqadiisa iyada oo lagu sababaynayo inuu ku biiray urur shaqaale intaasi dhegeystayaal waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka oo aan toddobaadkan ku soo qaatay qodobka 4-6 ee xeerkaasi oo ka hadlaya dhismaha ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha barnaamijkana waxaa iska kaashaday wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda warfaafinta barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu